wasiirka biyaha ee Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dabool ka qaaday in Soomaaliland ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran waxaana sheegay in dadku u baahan yihiin gurmad xukuumadda Soomaaliland ay sida ugu dhaqsaha badan lahayd gaarsiin doonto gurmad dhanka biyaha sida ay u kala daran yihiin deegaanada ay saameysay abaartaasi maanta waxaan hawl yar ka oranayaa abaaraha dalka ka jira haddaad maqasho kelmadda abaar macnaheedu waxa weeye waa biyo la'aan dhammaan dalka Soomaaliland ha la kala daraado laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen arrinta ugu weyn ee hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe waxa ugu weynee bulshada soo foo saartay waa biyo la'aan biyuhuna waa sidii la og yahay waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan karin ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan wixii awoodayada ah ee aanu samayn karno waxaana hawshii waanu ka hawlgalay waxna waa soo socdaan waxna waa ku guda jira dhammaan waxa la wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay waanu ka wada hadalay meel fiican baa wax noo maraya sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaarsiin doonaa biyo annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay siiba gobollada bari sool iyo seneeg iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay saaxil meelo badan oo togdheera iyo meelo badan oo gobolka boorama ah iyo gobolka inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaarsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha annagoo fulinaynaa inaanu u heelanahay shacabka iyaga ummadda reer Soomaaliland meel kastoo ay joogto ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Soomaaliland meel alla meeshu joogto taabanaysa qofka haraadan waanu la jira awoodda Soomaaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hakranaynaa ma jirto hadday qofku xukuumaddii baan nahay waadna doorateen diyaar baanu idiin nahay xanuunkiina inaanu dareenno meel kastoo aad joogtaa dhibtiina inaanu dareenno inaanu runtii xanuunkiinu waa xanuunkayaga dhibtiinu waa dhibtayada Mukhtar Ismaaciil Cali Telefishanka Universal Hargeysa.